hay-ado laga leeyahay dalka Turkiga ayaa deeq raashin soo gaarsiiyeen dadka ku nool xeerada qaxootiga IFTU. Kadib deeqdan raashinka ayaa ku soo beegmayso xilli ay hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeeryaha qaxootiga dhadhaab ay yareeyeen raashinkii ay siin jireen dadka ku nool xeeryaha dhadhaab. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdibaasid oo ah culimada ku dhaqan xeerada qaxootiga IFTU. konton qos oo ayaga kamid oo hadda aad meeshan hortaada ka muuqdaad arkaysan waa ay deeqdan hadda waxaan ugu deeqay sida runta sida dhabta sida la og yahay qosas waxaa jiraan aanan dab shidanin caruurtii iyo dadkii soo naqay dab aan la shidanin si run ahaanta dadkii wayna ku afuri doonaan caruurtan way caruurtana maxaa raashin baa looga dhigi doonaa waa aad baana loogu duceyn doonaa maxaa yeelay dadkii gaajo baa ayaa aad u haysa baahida dadkii ay qabaan roobka samada ka imaado ayaanan wada kaafin karin laakiin qayb bay naga dabooli kartaa aad baan waxayna siiyaan iyo mahadaan mahadinayna way kala weyihiino baahidaan qabna aad u weyna aad baan u mahadinayna wax bay naga deeqaysaa baahida xun bay ka geliyoruz Türkiye'nin Konya şehrine Rida Derneği'nin, Vefa Derneği'nin Okur Derin ve Ebu Hanife Derneği'nin düzenlemiş olduğu Ramazan organizasyonundayız. Bugün inşallah Okurderli kardeşlerimizin yapmış olduğu hayırları buradaki Somali kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize dağıtacağız. Allah nasip ederse inşallah. Magacaygu waa Saalim, waxaan ka imaaday magaalada Konya. Waxaan u imaaday inaan walaalaheena wax siino. Maanta waxaan hay-adan aniga ka socda waa hay-ada isqabqabsadeen oo magacyahooda la dhaho Okur Organization iyo Dara Dilarneydi. Ridader Rida Vefader Wafa marka hay-adaha soo qabsadeen Hanife iyo Hanife magacyaha oo soo qabsaday ayaa wax bixinaya maanta magaca waxaan wax ku bixinaynaa hay-adda la dhaho Afrika Ramazan Yardıma Okur Derneği African macaawinada Afrikaanka hay-adda la dhaha Okur Derneği Okay, man, ala macaawinada bixinaysaan jawaanada hoos yaalla jawaanada maxaa ku jira? Bu çoğalar içinde ne var? Bu çoğaların içerisinde 3 kilo un var, buğday unu, 3 kilo mısır unu var, 3 kilo yağ var, hurma var, şeker var, çay var, süt var. Yani imkanımız el verdiğince bunları almaya çalıştık inşallah. Udahay waxa ku jiraan 3 kilo oo sokor ah, 3 kilo oo bur ah, 3 kilo oo boosha ah, 3 kilo oo bariis ah, caana, timir, caleen iyo waxa ku jiraan saliid. Isku soo xoraamiyo deeqdani ayaa imaaneysa xilli dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab ay u baahnaayeen. Sharmaarke Maxamed Cabdi, Sharmaarke Akushka, Telefishinka Caalamiga Star, xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo